kulanti wanaagsan daawada yaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan ka qaadi doono xaali jaamac ducaali oo ku magac dheer xaali dheeman oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada shafiil ee xusbiga kulmiye xaali waxay si toosa khadka ugaga jirtaa isla magaalada shafiil ee waddanka uk waxa ka qaadi doonaa wareysi dhinacyo badan taabanaya xaali ku soo dhawow wareysigan gaarka ah ee aan ka qaadayo muddooyinka ugu dambeysay waxaa kasoo noqnoqonaysay galbeedka iyo bariga senaag colaado iyo qalalaase maxaa kooskaraynaya baa la odhan karaa colaadaasi waa mahadsan tahay walaalo aada baad u mahadsan tahay waxaan horta rabaa inaan salaamo bulshada reer somaliland meel kastay joogto waa hambalyeeyo 18 mayda anoo ka faa'iidaysanaya wareysigaagan waxaan leeyahay happy 18 may dhammaan somaliland meelay joogtaanba ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inagu gaarsiiyo mayda iyo maya badanba bashwash iyo barwaaqo iyo nabadgeliyo inuu gaarsiiyo waxaan kale oo rabaa halkaa inaan yara kaga faa'iidaysto waxaa dhintay xasan guure jaamac oo maanta hargeysa lagu aasay waxaan isagana ilaahay uga baryayaa jannada firdowsa inuu ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samariyey maan ka siiyo waayo wuxuu ahaa dadkii magaca ku lahaa ama mujaahidiinta ahaa somaliland waxaana uu mudan yahay inaan u ducayno mar kastaba insha allah abdullahi kariim haddii aan u soo noqdo su-aashaada gobolka senaag muddo hadda dheer waxaa ka taagnayd olaad runtii soo noqnoqotay olaadaas shan sano ayay ugaga madaxa la gashay danakii lixaad ba ahayn markii hore dee waxaynu oran jirnayn waxay isku haysteen laba reer hadda labadii reer way heshiiyeen si kastaba ku heshiiyaane haddeerna markii labadaas heshiiyeen oo duladii nabad noqotay laba kale ayaa la istaaray runtiina anagu haddaan ahay dadka gobolka kasoo jeeda indheergaradka waxaan u aragnaa in ay mas-uul ka tahay dowladda somaliland waxaa ka dhacaya dalka waayo waxbay samaysaa watihada waxbaan qabanaynaa waxbaa la kala hagaajinayaa haddana waxba ma hagaajiso waxna ay kama ay gungaadho marka labada reer iskood u heshiiyaan baaba la qaatay sida hadday daras iyo booyaga iskood u heshiiyey markii wax walba la sameeyey waayo wixii haddii aanay xaq ahayn ama sax ahayn ama waddo fiican loo marin dee ma dhammaanayaan laakiin marka waddada fiican loo maro riyaaltiga ay timaado dee way dhammaanayaan haddii aan halkaa su-aal kaa weydiiyo waxa tahay gudoomiye xusbi oo laanta magaalada shifiin ee waddanka uk miyaanay ahayn tallaabooyinka dowladdu qaadaysa ay kusoo afjarayso qalalaasaha gobolka senaag inaad taageerto adigu anigu dee markay sax tahay waan taageeraya laakiin dee markaan saxayn ma taageerayo markay wixii sax yihiin waan taageeraya dowladda waan ku taageersanaan waana ku taageeraya wixii saxay samayso laakiin dee wixii khalada kuma taageerayo waayo shaqsi baan ahay shaqsiga gobolkiisa dhibaatadu ka taagan tahay baan ahay khasabna waxay u tahay inaanu dowladdana khaladka u sheegno shacabkana u sheegno marka waxaweye hadda waxaanu aragnaa anagu khalad baanu aragnaa khaladkaanu aragnaana waxaweye laba reer baa meesha isku diray nin baa gacan ku dhiigla ahaa ninkii baa cararay qurun dhan baa la qaxiyey salaadiintii iyo cuqaashii wixii bannaankaa loo saaray weliba la dabcay inaan lalaba hadlin oo hadalba lala furin marka miyaanay ahayn in cabashada iyo qaladaadka dowladda ee aragtaan saxaysaan aad u marisaan meel aan warbaahinta ahayn ila dowladdii baa idinku ka tirsan tihiin maadaama aad tahay gudoomiye garabka haweenka ee magaalada shafiin annaga aniga iska daaye kuwii dee la joogay waddanka gobolka la joogay degmooyinka la joogay magaalada la joogay hargeysa la joogay baan cidiba maqlaynin marka hadday sheekadu waxay noqotay dee aniga ana amiranta amiir cidna hadda aanay da dowladdu maqlaynin oo dowladdu dadkii doortay weeye dadkani waa dadkii aanu meelba annaga u maray aniga lixda gobole somalilandba waa maray meelba waanu u maray dadkii jundiga ku bixiyey bayn muuse biixi soo baxo marka muuse biixi dee hadduu kursigii markuu kabay uu dadkii ilaaway oo isbedeleen dowladdi isbedeshay dee waa khasab dadku annana waanu isbedeleyna haddeera waxaanu aragnaa khalad badan baanu aragnaa waxaanuna doonaynaa in sida saxa ay dowladduna u wajahdo haddii ay dowladdu qaban kari weydo markaa wixii ku yara taadaan dee cuqaal bay leeyihiin hadda laba beelood ayuu haystiray siday dares iyo waxay ahayd boho maantana waxawey jibriil xasan iyo axsaara labadooda wax weyn iskuma hayaan waa iyag waxoodii horena way kala dhambaysteen waa wax yar waxa dhex yaalaa ninkaasay soo qabtaan iyo inaan la dilay weye waxa dhex yaalaa labadooda waxaa jiray hablo hore oo mar hore la dhaayday oo iyaguna weliaan cid loo soo qaban waxaan aaminsanahay inay reertaasi in badan duqaateen oo weliba sabreed oo weliba dowladdu sugayeen oo weliba dowladdu ay mar kasta ku cadaadanaysay idinku muxaafidiin baa tihiin oo ay reerkuba dee kulligoodba marka waxaweye haddeera wixii markay soo kareen waartaa reerkii oo dhan baa kacay dadkii oo dhan baa isku kacay maanta xaaladii gobolka nabadgelyadu meel xun bay maraysaa wasiiraa la diray
in lamay hadlin odaymay tigin suldaanadi lamay hadlin harge waxay iska joogan oo aan waxaan aaminsanahay inuu aragel doonteen walaada ciilafay laakiin maartay inay nabadayn ka wada marka haddarto anigu waxa ii muuqata in meesha ay ka soo socoto dhibaato haddii aan waxaan sida ugu dhaqsaa badan loo soo afjarin oo aanay dowladdani sida sax ah u maamulin waa tahay xaali madaxweynaha sharaf kale waa tahay u caana doonteen markaad leedahay miyaanay loo arkayn ama aanay ahaynba ina dadaalkii dowladda iyo juhdigii ay dowladdu gelinaysay inay nabadayso deegaanada galbeedka gobolka sanaag aanay ahayn inaad baabi'inayso oo cid gaara u jeedo miyaa loo qaadan karay? Nabadaynayaan ma inay ragna buuraha geeyaan ba yahan buuraha u baxa oo ay madaafiicda daba galaan dumarkoodii masaakiintana ay xidxidaan qaar hayaa halka iska joogo halkan idinku ii daaqa miya nabadayntu soo in caaqalkii lala hadlo salaadiintii loo tago dadkii loo yeedho maxaa rabtaan la yidhaahdo cabashadoodii la dhegaysto maaha midda kale wuxuu yidhi masay maxaa cabdulla xasan rag walaalo wuxuu ku dhaamo waan waaye raggu horta sideedaba walaalo wuxuu ku dhaamo ma helayo hadda khasab waxba kuma ilma dhalaan wax khasab la yidhaahdo waxba ku hagaagi maayaan wax wale waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo maxaa xal ah kanna cabashadiisa la dhegaysto kanna cabashadiisa hadday xitaa dowladdu yidhaahdaan idina gacan ku dhigli keena kuwan kale gacan ku dhiglayaashii kale ha keenaan dee waa macquul marka laakiin wixii waxaad moodaa inay iyagu dowladdu marba dhinac iska dhiganayso oo aanay sidii saxa ahayd na waxu maamulaynin wasiiradeena daana abale haddaabale hadhoobanle haddaran leehay nimankaas gobolka waxba kama qaban karaan wax alla wax ka qaban karaan ma jirto runtii marka laga hadlo ha loo keeno madaxweynuhu cid kale ha usoo dalbado madaxweynahana waxaan u malaynayaa anigu laba mid baanan kala garanaynin madaxweynuhu sida miyuu u bireersan yahay gobolka sanaag inuu colaad uga rido ukas oo waa mid colaad loogu talagalay mise madaxweynaha iyo dadka shacabka ah gobolka degan waxa u dhexeeya gaad oo waxa u dhexeeya gidaar oo warbaana isu hayn marka anigu madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa inuu arrintan bal isagu si dhiiba u dhex galo oo waxaan baado oo isagoo aan isagoo shicibkiisi ay yihiin oo dadkii doortay ay yihiin inuu bal isagu waxaan ogaado oo yada maxaa meesha ka jira aanu dheg ula wax ka dhegaysan ee dadka dhegahooda dadka uu wax ka dhegaysto dumar baa jira umulo ah oo dhiciyey oo jeel ku jira sababta dumar loo xidhaana dee meesha ma taalo maxaa lagu xidhay dumarka markaa dumarka waxaa jirtay inan beri hore oog lagu soo xidhay inantaasi jeelka ku dhibatay ninkaagii wax dili baa leyi taleefon buu kuu soo dira dabeedna gabadhi waa la xidhay aruur bay haysatay aakhirkii inantii jeelkii way dhimata way ku dhibatay waxaa jira hablaayan dhibato nin dilay gacan ku dhiglo nin dilay laba dumaruu qabay labadiiba waa la kaxeeyey midna loo ilmo yaroo loo booda haystay midna waxay dhimala uur bay lahayd jeelki way midna ku dhicisay sida loosoo sheegay midna waa ilmo yar bay haysta jeelka ku dhex jirta waxa laale waxay geysteen ma jirto waa dumar waa muwaashin ma dumarku marka raggu wax geysto ayaanu dumarna mar kale wax talan guryihiina ku arkaado dumar baa tiina fadhiiste miyaanay xaq ahayn gabadhu qof diiniyan xitaa qofna qof mudiya qaadi karo dumaaladiisa ma qaadi karo walaalkii ha la xidho inadeerkii ha la xidho caqalkiisa ha la xidho cid kastaba ha la xidho laakiin gabadh muwaashinada oo gurigeeda joogta oo caruur yar haysata oo aan wax allaale waxay geysatay jirin ha la iska xidho dee wax caqligu keenaya maaha faqashtii baan xidhi jirin waxaa jiray gabdho soo gobolka sanaad joogi jiray oo snmt qabtay sanad kasta intay tallaabaan bay uur soo yeelan jireen magaalada ku dhexdhexi jireen dowladduna way ogeyn may xidhi jirin umay geysan faqashtii umay geysan dhibka maanta dowladdani u geysatay gobolka sanaad walaanay u geysan iyo biliya tale inaanay u geysan waa tahay xaali cid kasta oo ay u aragto dowladdu in ay nabadgelyada khalkhal gelinayso soo maaha inay tallaabo ka qaado oo lagu taageero dee miyay la haysaaba cid khalkhalgelinaysa miyay jirtaa nin waliba isagaa doonaya nabaddee nin waliba isagaa nabadda ka jecel midda kale dadkani ma aha dad dowladba yaqaana markuu qofku dowladda yaqaano ee uu wax yaqaano ee uu helo dowladda awooddeedii uu helo ayuu dowladda taageeri karaa dadkale dhakhaatiirra ma haystaan saldhigya ma laha boolis uma tago dowladu maanta ay qaadanayaan ay qaadanayaan kaarka ay doonayaan in loo food garayo ayay dadkan u tagaaba food kasoo qaataan waxa alla wax loo sameeyaa ma jirto marka xaq bay u leeyihiin hadda inay iyagu ku fariirsan yihiinba dowlad bay idin timid
weliga hataa faqash ma gaarin hadda la yeeriyanaya dadka weeba la yaaban yahay weera ka ishanaya ciidanka soomaalila waa ciidankeenu adag ugu talagalay ugu dadka ilaaliyo laakiin maaha ciidankii loo adeegsan lahaa kuwii dadkooda loo adeegsan lahaa ma ah marka waxaanu leenahay anagu wanaag wax ku doora laakiin xumaan waxaa ku doonina xunaan wax xumaan waxba laguma helo waa tahay xaali dadka waddankii jooga ayaa xogogaal u ah xaaladda gobolka sanaag dadka qurbaha jooga ee ka hadlaya arrintan miyaa la odhan karin iyaga dabka shidayaba oo aad adigu ka mid tahay annagu dab ma shidayno annagu waddankeenu inu hagaago oo wanaagsanadaanu doonaynaa laakiin xaqdaradaanu dadiidaynaa dadka iyo qof kasta oo hadla waxaa jirtay inama yar loo hadlay qof kasta oo hadla waa la xidhaya dowladdana horta koobka waxay ku qaaday wax la xarig hadda dad baa la soo daayay shalay niman baa ka hadlay bro waa laba nin baa la xidha waa mid baa lasoo daynaya ilaa la fadhiisiyay xitaa laguma hayo waxay lagu xidhay laguma hayo waa laysnaka xidhaya ord stageka tag haddana ord gurigaaga qabo dadku maxoolaa gobaaba la xidhaya runta dadka jooga somaliland waa in baqayso xari ka baqaysa iyo in hore loo xidhay iyo in aan ogeynba oo iskaba yaabto iska tagtay waayahay qofkii shuruucda ku xadgudba in la xidho miyaanay ahayn maxaa shuruuc hadduu ku yaro dee dadku waxaan ma qaadi karo awrka xamil xarig ka weyn haddii la saaro rar ka badan dee ma qaadi kar hadduu ku yaro xamil waan qaadi kari weye iga daa dee maa ayaad xidhid waynaa tii okay waan kaa diinaya dad maxaad u baahan tahay dadka haddaan cabashadooda aanadin dhegaysanaynin waan cabashadooda iga guraynba dee waxaan doono markadiba waan iskaga hadlaya waa laydin jeema arab waxaynu ku sii siqaynaa gebagabadii waraysigeenna waa maxay fariinta aad u dirayso madaxweynaha somalilan maxaad sideed u aragtaa in lagu xalin karo colaadda gobolka sanaag ee soo noqnoqotay anigu waxaan u diraya fariinta madaxweynaha mid baan u diraya madaxweynaha muuse biixi cabdi waxaan leeyahay sharaf iyo karaabaanu kuu hayn waxaanu nahay gobolkii 900 ku doortay waxa weeye waxaa jira rag isdilay anigu hadda kaba hadli maayo waxaan ka hadlaya horta hablaha umulaha in la soo daayo sida ugu dhaqsaha badan haddii kale dumarka galbeedka gobolka sanaag suun xoolaankaasi markay baxdo ee dadkaasi isu afuro waxaa laga yaabaa inaanu kala noqono ruqsadii xisbiga kulmiya baanu kadib uga laabano waanu ka guuro kow waxaa kale oo lagu xalin karaa labadan reer ee meesha isku dilay waa labadii reer ee madaxda u ahaa sacad yuunis jeebiciide waa labadii boqortooyo ee loogu hiranayay labada reer ee intaaba dagaalka hor joogay weeye haddeerna waxaanu leenaa dad wax isku diidan maah dad wax kala haystana maah waa dad wada dhashay dadkooda labadooda reer dadkooda ku jooga cuqaasha jooga burco ee ay diiday dawladdu talama soo faragelin kartaan ay leedahay ha u sii dayso iyaguna heshiisiiyaan dawladduna meesha ka baxdo ha u ahaato dawlad dhexdhexaada waxaan kale oo rabaa inaan ka hadlo ninka laha tiim buro wuxuu yidhi cuqaasha ayaan ka qaadayaa xilka cuqaasha uu xilka ka qaadayaa ma askar uu qortay baa ma shaqaale dawladeed baa ma aha midna shaqaale dawladeedna maaha askar uu qortayna maaha waa dadkana waxaa u dhiibtay salaadiinta xilka waxaa u dhiibtay dad dadkii ay u dhiibteen baana dhex jooga ay dhex joogaan waxa ka qaadi kara iyo waxa u saari karaa waa dadkii markii horeba doortay waa soo jireen shalay buu shaqadan isagu qabtay ka hor bay jireen isaga ka hor bay jireen marka cuqaasha ha ugu hanjabin xil baan idinka qaadayaaye waxaad ku tidhaahdaa war maxaa xal ah haddaad ka tahay barasaab haddii kale gobolka laftiisa adugu dheeraad ku tahayba oo ahayd mar hore lagaa bedelo waa tahay xaali miyaan la odhan karin barasaabku arrintan uu ka hadlayo waa arrin wax lagu xalin karo sababto ah waxaa jira cuqaal badan oo iyagu iscaleema saaray oo aan cidina dooran cuqaalba marka la yidhaahdo ama ha iscaleema saaro ama hayaanu iscaleema saarina ninkii doortay baa iska dhidmina kara waa asiri kara haysanna kara isagu marnaba cuqaasha shaqada kumale dee cuqaashan inuu ka hadlaba waxbaan kaa qaadayaa inuu yaho umaba ahaba dee afkiisii waayo isagu shaqaalaha dowladda dee wixii shaqaalaha dowladda kuwaa ka qaadqaadaysa dee ka qaadqaada gobolkana timbara wuu og yahay inuu reerkan ka dhameeyeen oo aanu shaqaale ku haysan oo aanu kuwa hargeysa ku haysan oo ay dagaal caadiya kula jiraan wuu og yahay marka waxa weeye maantana reerku wuu kacsan yahay waxa wanaagsan in loo dejiyo gobolka oo nabadgelyadiisa gobolka la xasiliyo dadkanna ishaysaysta ead meesha ku aragtaanna dad kala fog maahe la isu daayo oo dhibka laga daayo anigu waxaan arkaa in mashruucyo ka dhex furan yihiin labada reer marka mashruucyadaas bilaa adeeg inaga afjara
wax soconaya maaha. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wareysigii aan ka qaadayay Xaali Jaac Ducaali Xaali Dheeman oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee magaalada Shafiil oo si toosa khadka telefoonka iigu warramaysay.